shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyay xeer nidaamiyaha maaraynta maaliyadda, hindi sharciyeedka kalluumaysiga iyo siyaasadda maamulka howlaha samafalka Islaamiga ah oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha maaliyadda, kalluumaysiga iyo wasaaradda diinta iyo ooqaafta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roobloo, guddoomiye shirka golaha, ayaa ugu horreyn hambalyo iyo ducaa u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, una mahad celiyay madaxweyne farmaajo. Xasan Sheekh, horta marka hore inaan u hambalyeyno dhammaanteen anigu ku hadlayo madaxa xukuumadda golaha wasiirada, anigu ku hadlayo magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, Allah u fududeeyo hawsha culus uu qabtay, xaalka dalku aan ka wada dheregsannahay, nabadgelyada hadday tahay, dhaqaalaha hadday tahay, arrimaha bulshada howl culusa u taallo. Marka in oo waxaan leeyahay dhammaan golaha wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeedba ka codsanayaa in madaxda Ilaahay loo baryo. Haween Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aan rabo halkan isna inaan uga mahad celiyo sidii sharafta laheed uu dalkan kusoo hogaamiyey iyo sidii sharafta laheed uu xilwareejinta iyo dhaqoris ku dhiibka u sameeyey, isagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ammaanta shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa wada shaqeyn fiican iyo walaaltinimo iyo waa na soo dhex martay bini aadana layaho waa ilkii carraba dad isugu dhow way isqaniinaan, waana sheegay oo madaxweynaha aadan isugula shaqeynay. Golaha wasiirada ayuu ra-iisul wasaare Roob looga warbixiyey howlihii doorashadii soo idlaatay, dhaqaalaha, arrimaha xajka iyo diyaargarowga howlaha xilwareejinta. Runtiina waa doorasho adag. Qof kastoo aniga iga horreeyey oo horay dowladda uga tirsanaan wuxuu ii qiray inay doorashadan ahayd doorashadii ugu dhibka badneed oo doorasho dadban ah, laakiin waxaan ku soo gaarnay doorashadii inay dalka doorasho nooga dhacdo. Markaba la yiraahdo Soomaaliya oo doorashada ah ayaa naaquuda ka ahaa, saan u soo waday dekadiyana Ilaahay alxamdulilah dekadiyan keenay. Dad baa ka xumaaday oo markabkii markuu yimid ku caariyey, waa run, laakiin shacabka Soomaaliyeed danta guud laga fiirinayaa. Markabkaas oo shacabka Soomaaliyeed ay saarnaayeen dekadii ayaan keennay, waxaana ku xirnay Ilaahay nasiib uga dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tareen dekadda la taagnaa. Tareenkii aan wixii ku wareejiyey, marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa uu sheegay basoo awal watay, laakiin tareenuu ka soo dhigay sidoo noo sheegay. Tareenkii aniga dadka ku wareejiyey, Ilaahayna waxaan uga baryayaa tareenkaas uu wado inuu meel fiican Soomaaliya uu ku xiro oo isteeshinka ugu wanaagsan oo nabadda ah uu ku xiro oo doorasho toos ah oo qof iyo coda uu gaarsiiyo dastuurka oo dhammaystiro, maxkamad dastuuriya la sameeyo, dalkana barwaaqi baraare la gaarsiiyo ayaan u rajaynayaa madaxweynaha, waan usoo duceynaynaa. Marka madaxweyne, waxaan leeyahay markabkii badda waa kasoo saarnay dhammaan wasiirada, daannahay dowladda iyo xukuumadda, cid kastoo Soomaaliya weyn inoo soo duceys, waxaa la joojiyo dhammaan wixii dhaqaale ah oo dalkan saacidaado la siin jiray, haddii ahaan lahayd European Union-ka, haddii ahaan lahayd Turkida oo ila jooga Bayle, hadday tahay World Bankaha, haddii ahaan lahayd dowladihii carabta markaas waxna siin jiray IMF-ta iyo Qatar, dhammaan dowladihii waxna siin jiray way istaageen. Markaas waxaa dekadda markaa laga heli jiray 7 milyan 8 milyan bish. Allah subxaanahu watacaala, waxaan rabaa maanta markhaati inaan idinkaaga dhigo, waa haya old documentigii October iyo November markii lacagihiina laga joojiyey 7 milyan 8 milyan ayuu dakhligeena ahaa dekadda, kor u kacay wuxuu gaaray 12. marka macnaheeda oo ah Ilaahay markuu ilbaabkaa xiro, ilbaab kale kuu furaa. Soomaan qolooyinkii walaalaheena, asxaabteena, saaxiibada caalamka dhan oo waxna siin jiray way joojiyeen, iyaga laftirkooda xumaan umaysan joojinne. Bareeshar waxay ahayd in doorasho la qabto, oo doorashadii oo iska dawareegi iyo September 17 iyo ayay ka ahayd xilligii xajka lagu jiraa. Dad badan ayaa xajka walwal iyo walbahar ka hayo, haddii ahaan lahaayeen kambaniyaashii doolaya diyaaradaha. Saa darteed, maadaama xukuumadda ay timid madaxweynaha uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkan waa u sheegay, madaxweynahan waa u sheegay in si cadaalad ah waxaan lagu nidaamiyo. Wasiirkan waa faray inuu madaxweynaha kala shaqeeyo. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.